gudoomiye ku xigeenka guddiga abaaraha Soomaaliland oo uu helinayo wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada ayaa soo gaaray magaalada Laascanood, waxaana kormeer ay ugu ambabaxeen deegaanno fogfog ay abaaruhu ka jiraan ee gobolka Sool, waxaana kormeerka ku weelinayay barasabka gobolka Sool maayirka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo guddiga abaaraha. Deegaanadan ay tageen guddiga abaaruhu ayaa waxaa ka mid ahaa Yeele, Shululux, Halwanaag, Hoftiro iyo Wadhake. Dhammaan deegaanada ay mareen waftigu waxay warbixino kaga dhageysteen dadka iyagu abaartu saameysay ee ku sugnaa deegaankaasi. Xooluhuna aad bay xaggana way ku soo jabeen, xaggana way ku jabeen. Daayeer baa la yidhi war quraabka waran oo markaasi yidhi sinkayga iyo tagoogay ka eega sida uu yahay. Xayaataayda kamaradaa sheegi doonta sida dadka sida uu yahay. Horta maanta badbaado xoolaad waa dhammaatay, badbaado baalkiya. Wax nool oo xoolaahi tamar gal maaha. Suddaha meesha ka darya aragteene oo hadeer yana ka yim hawd oo waxba la nooleyn mooyii ma jiraan wax allaale oo xooloo uu ku nool. Filaya waxaad galbeed iyo taraaga dheer u soo gasheenna waa inaad ogaataan. Tacaylkana maanta inaan xoolana aruurayn lacag laga qaadayaana aanay jirin, iyadana sidaa ay odayaashu u sheegeen weeye. Waxay kaloo dhaafteen halkan riboodka aanu hayno caafimaadka dadkii xoolo dadku waa liitaa oo markuu nafaqo waayey cudurro badan baa ku soo kordhay. Xoolihiina iyagoo galaabsiya waxa ay u liitaan waa xanuun. Waxaan codsanaynaa qayladhaanta koowaadna inaad noogu dartaan caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadka labadaba. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha Soomaaliland, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, barasabka maayarka degmada Laascanood, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Sool iyo sidoo kale wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in dhankooda ayna hakaranayeen wixii ay karaan. Guddida gobolka arrinta maxaa ku jiraa in abaarta badan gacanta ku haysaan war badan bay nooga keenaan oo nooga soo warran dhulka. Wixii taalkoodana way ordayaan. Wixii arsaaqadi lahayd noo qoray cigtisa lagu soo dhiibay wayna soo gaadhaysaa. Waxaa lahayd noo qornay noo iman maayo. Haddaynu orodno iyo haddii ay muxuu inka soo kabsado ama aad kalaado ama aad kor dheer fuusho. Waxaan ugu dhacay waxaanu shaqaysanay, waxaan markay isu dardaarminaa toobad keen. Toobadda iyo istiqfaarta oo la badiyo, damindhaaf weydiisiga Ilaahay oo la badiya faraj baa lagu furaa. Roobka ku yimaada, dadka ku bata, barwaaqa ku timaada, waxaana daliil ah markii Ilaahay ka warramayay Nabiyullaah Nuux. Waxaan ku yidhi tolkay, waxaan ku yidhi istaqfiruu rabbakum, rabbigiin dambidhaaf weydiisa oo toobad keena. Maxaa yeelay inuu kaana kafaara waa mid dambidhaafid badan. Maxaad la helayaa adduunka? Dambidhaaf iyo janno waa la helay. Adduunyada maxaa la helayaa? Ursila samaa calaykum midraara roob. Culayska waftigu leeyahay waa kaa. Ka aanu la qaybsanno ama aanu ka dircelinaynana waa dhibaatada meesha ka jirta. Taas aan ka leeyahay tan riiga. Dukoli matoorka hadda halka yaala inoo muuqda. Okay, anagu aanu keenay. Waxaan umaynaya bil meelahaasu yaala. Qeyrlahaasi waxaan gacan weyn ka geystay ka yar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Markii guddiga taakulaynta abaaruhu ay qeyli dhaan ka keeneen iyo dadka deegaankii, waxaanu ka qayb qaadanay inaan ku keenno muddo ka yar laba maalmood gudahooda aanu keenno. Taasi waxaad ka qiyaas qaadan kartaan miisaanka ay meeshu leedahay. Madaxweynaha isaga ayaa guddida magacaabayna magacaabay annagoo wasiirra ah iyo annagoo maxaa idhaahay culimadii ah iyo annagoo xubno magaranaysa ganacsata ah isagaa magacaabay. Wuxuuna u magacaabay inay noqdaan gurmadka iyo gargaarka shacabka Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Hadday xog laga soo ururiyo tahay iyo hadday xaajo wax laga qabto tahay intaba, taasaanu iminkana halkan ku maraynaa oo ku soconna. Dadka halkan jooga iyo xoolo dhaqatadu qarankeennan ummaddeennan halkan degan ama ummaddeenna magaca Soomaaliyeed iyo Soomaaliland waa dadka ugu qaalisan duniya waxaynu leenahayna waa taa ahaysaan. Haddaan xukuumaddiina hayda waa ku wargeynin saaka annagu sidaasun baanu la socon. Waxaan ballan qaadayaan ama buuro oo waxa annagu uun guddi abaareed aanu dhexdayada uun maanta halkan uun aanu idinkaga tegayno inaan adhigu garito shan foostoo shidaala baanu maanta idinkaga tegayna inaanu halkaa kaga tagno waanu bixinno haddii Ilaahay ka dhigo. Safarkan oo qaatay muddo maalina ayaa soo gabagabowey xilli habeenimo ah iyagoona guddiga abaaruhu ay meel meel u istaageen meel kastoo ay ku arkaan xoolo iyo dadba. Wali Cali, Star TV, Laascanood.